gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa kormeer ku soo maray garoomada kubadda cagta ee degmooyinka maxamed mooge iyo maxamuud haybe oo laga goostay dhammaan birihii goolalka. garoomada uu soo maray gudoomiyuhu ayaa waxa ugu waaweynaa garoomada kubadda cagta ee qudhac dheer saylada maxamed mooge iyo maxamuud axmed cali oo dhammaan si isku mida looga gooyey biraha goolaasha. gudoomiyaha ayaa garoomada u soo maray kaga dhagaystay dhallinyarada sababta biraha looga goostay iyo waaqica ay la nool yihiin hadda. hadalladii dhallinyaradana waxaa ka mid ahaa: mudane gudoomiye, sidaa arkaysaan garoonkan waxaa laga jaray birihii labadii gool ee birihii ku taagnaayeen, birtanna way maqantay, kuwa kalena way wada maqayeen, waxaana ku ciyaarayay dhallinyartii mustaqbalka waddanka u ahayd oo ahayd inay xukuumaddu ay jihayso inay akademi u furto ay ku ciyaaraan, in lagu dardargeliyo baahiyaha maaragtay dareyska kubadaha koobabka. waxay u qabatay daayo waxay maanta umada ku maray in laga jaro birihii caruurta targetka u ahaa inay train ku sameeyaan kubadda. garoonkan oo keliya maaha, waana shanta garoon ee degmadan maxamuud haybe iyo maxamed moogaba ka mid ah oo shanta garoonba ay birihu ka maqan yihiin. dadna jahaysa aanay ka jirin xukuumadda dalkaas, xukuumadda kulmiye iyo waxaa xilka ayaaba inaanay ka jirin cidna jahaysa, oo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna tahay meel lagu qanacsadaba, oon walaa wasiir walaagaasi ma walaa wasiir ku xigaan mid halkaan noogu yimida weli nagu yidhi maxaad qabtaan iyo maxaan idiin qabannaa, toonaanu jirin. gudoomiyaha xisbiga wadani aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo gudoomiyaashiisa gudoomiyaha degmada oo isna markasta garabkayaga taagan, iyo maxamuud haybada dhammaan guud ahaan Hargeysa iyo gobollada Soomaaliland aad bay ugu dayacan yihiin sababtoo ah isboortigii waad aragtaan. garoonka aanu taaganahay waxa weeyaan garoonkii maxamed mooge ee dowladdii ina cigaal noo dhistay daahir riyaal uga dambaysa biri baa lagala dhacay, wax kasto wax kaloo lagu soo kordhiyay iska daayo. waa arkaysaan mustaqbal la'aanta ka jirta, camal la'aanta, tahriibka, muwaadin la'aanta aan dhiig iyo cid dheef ku darsanaysaa toona jirin. dhallinyartii annaki waa isku jiqdaanu nahay, shaxdii bay nagu haystaa, wax kala daayeen, wax alla wax camal la'aana ayay nala dultubayiin. haddaan odayaashii nahay, ha loo sameeyo nimankaa dhallinyarta ah camal ay ku raaxaystaan, ay ku shaqaystaan, ay waddankooda ka qayb galaan. sidoo kale mas-uuliyiin ku wehelinayay gudoomiyaha kormeerkiisan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay: shaqa abuur ay leeyihiin ma jiro, waxaan furin u furaynaa. waa agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha oo xaafadan weeyaan, boqol mitir buu jiraa gurigooda boqol mitir buu jiraa, ayaan darada haysta. waxa weeyaan intuu isku sawirayo xafladaha iyo garoomada kale, xaafadiisii iyo degmaduu ka soo jeeday ayaanu ka warhayn garoomadiisu inay bilaabriyiin halkay ku yaallaan, inta garoon ay leeyihiin ayaanay ka warhayn. taasuna waxa weeyaan qayb ka mid ah niyadjabka dhallinyarada la niyadjabiyey weeyaan. waxaan dhallinyaradoo baa la qaadaynaa, 7 sano hadday ku jirteen cidhiidhi iyo mugdi iyo mustaqbalaan, insha allahu wax yar baa inooga hadhay intuu inoo dhalinayay nasrib. gudoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo garoomada biraha laga goostay mid mid u soo dul istaagay ayaa xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqada la ugu baaqay inay si dhaqso ah ugu soo celiyaan biraha garoomada, sidoo kalena dhallinyarada waxa ugu baaqay inay samraan oo aanay marnaba ku dhicin waxyaabaha naftooda halista gelinaya sida balwadaha iyo tahriibta. waxaana hadalkii gudoomiyaha ka mid ahaa: runtii waxaan joognaa hadda garoonkii afraad ee aanu soo marray ee ka mid ah maxamuud haybe iyo maxamed mooge ee biraha laga goostay, odayaalka hadlay baa warka dhammeeyey, wuxuu dhallinyaradii markii laga goostay birihii shaxdii bay nagu haystaan buu yidhi. markaa meel ay ku ciyaaraan bay waayeen, birihii ay ku ciyaari lahayn bay waayeen. waxay dhallinyarada aanu ugu baaqaynaa qolooyinka ka goostay biraha inay biraha u soo celiyaan. garoomada aanu soo marnay bilaa biraha ah waa wax cusub, hore ma maqal, weligii ma maqal garoon bira laga goostay oo dowladdu ka goosatay birihii. haddii loo dhahaa tuug baa goosatay, hab may ahaateen, laakiin waxaan leeyahay dowladdii baa goosato 3 sano ayaa bira may lahayn garoonkan. weliba saqa dhexay goosatay mare, saqa dhexay 4 tiyaabi. markaa dowladda waxaan leenahay, haddaydaan garoomada waxba ku soo kordhinaynin,
وروقي عقارها كينيني براهون هلو داي gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa markii uu kormeerkiisa soo dhameystay wuxuu la shaahiyey dhalinyarada iyo waayeelka degmada maxamed mooge isagoo si dareen leh uga dhageystay dhibaatooyinka ay ku nool yihiin safarka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii uu kormeerka lamid ku soo maray dhammaan xarumaha warbaahinta somalilan xuska maalinta dhalinyarada awgeed waa maxamed cabdiraxmaan kalsan tv magaalada hargeysa